waxaan leeyahay moogta haybad iyo webi adigoo dabaal baran loomama badheedhe saaxiibaday bad iyo webi unbay isku tuureen iyagoo aan dabaasha soo baran waxaan odhan lahaa raadkeenni horaan uga soconayay inaan dib uga noqon maanta waxaan ka hadlayaa qodobo yaroo kooban oo ku saabsan xukunkii ka soo baxay maxkamadda dastuuriga shalay qodobadaasoo kalaa dacwadii xubnaha 64 xubnood ay geeyeen maxkamadda sare doorashooyinka isku wada sidkan ee waddanka sanadkan u yaalla iyo aragti aan ka qabo horta si aan hore idinku sheegay nimankii aanu asxaabta ahayn ee geeyey maxkamadda sare arjiga dacwaddu waxay arjigooda u diyaar gareeyeen si aan ahayn sidii loo diyaarin jiray araajida maxkamadda sare saaxiibaday arjigooda saan hore idinku sheegay waxay ku soo codsiyeen guddoomiyaha maxkamadda sare guddoomiyaha maxkamadda sarena wuxuunbaa loo geeyaa araajida maamul ee ku saabsan maxkamadda dhexdeeda maxkamadduna sidaan hore idinku sheegay ayuunbay iyana u aragtay inaan arjigaa guddoomiyaha maxkamadda sare ku socdaa aanu ahayn mid maxkamadda dastuurigaa qusayaba arrimaha kale ee nuxurka dacwadaasi xambaarsanaydna muu ahayn mid laga garqaadi karo nuxur dacwadeeda saaxiibaday waxaa seegtay inay looyar iyo khubaro sharciyaqaan oo dacwadda u diyaariya qabsadaan xeerarka oo la akhriyo muddo koobanna dee garyaqaan laguma noqon karo maxkamadda dacwad lagu geeyo sideedabana sida xeerarka qareennada ka hadlaya tilmaamayaan maxkamadaha dacwadooda waxaa laga soo bilaabaa dacwadda hoose dacwadaha qoyska iyo ayaa lagu soo barbartaa mar qura dacwad lagama bilaabo maxkamadda dastuuriga waddanka ugu sarreysa markaa saaxiibaday wixii ay maxkamadda geeyeen xukunkii maxkamadda idinkaga filan wax badan maanta ka daba geeri maaye waan iska kaftamayaa waxaan leeyahay moogta haybad iyo webi adigoo dabaal baran loomama badheedhe saaxiibaday bad iyo webi unbay isku tuureen iyagoo aan dabaasha soo baran wuxuun baan odhan lahaa maanta laga bilaabo arrimaha calinkaasi ah ha ku degdegina cidda qura ee shalay nusqaani ka soo gaadhay dacwadaasna waa golaha wakiilada oo wax yaroo golaha dhexdiisa lagu xallin lahaa ayaa maxkamadda tegey markaa waxaan leeyahay walaalayaal mar dambe ahayna dhiijanina qodobka kale aan xalay ballan qaaday inaan ka hadlo waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada saaxiibkay siciid maragiri isaga gaar baan u wada hadlaynaa isaga waxba odhan maayo isaga wan dib baan u dhigtay waxaa haddaba yaalla xukunkan maxkamadda maxkamadda sare waxay qaraarisay in ay ayiddo xukunkiinoo xeerkiinoo yaallay xeer lambar 4/2011 kaasoo ay ka bedeshay hal qodob oo ahaa in doorashooyinka ururada la raaciyo doorashada golayaasha deegaanka waxaanay maxkamaddu xukuntay in loo geli karo si toosa haddaba siduu xeerkaasi dhigayo maxkamadduna iftiimisay ururada cusub waxaa la diwaangelinayaa bisha 6aad waxaa la diwaangelinayaa 6 bilood ka hor marka uu shatigu ku dhacayo haddaba xilligaas waa goorma ururada shahaadadan liisanka ay ku shaqeeyeen waxaa la siiyey 26-kii December xilligii doorashadooda la gelayna waxay ahayd 29-kii November ee 2013 sidaa markay tahay doorashadii ururada siyaasaddu waxay sax ku tahay inay dhacdo 26-ka December ee shaatigu ka dhacayo bil ka hor oo ah 26-kii November 26-kii Novembarna waxaa ka soo horeysa 13-kii November waa doorashadii madaxweyne waxaa kaloo iyana dastuur ku dhigaya in doorashada golaha wakiilada sanad kadib la dooranayo golihii guurtida golihii wakiilada dee waxaa la doortay sidaa ogtihiin 2023 bisha may 23-keeda ayay tahay in doorashadii golaha guurtidana ama xulustoodiina la qabto sanadkaa maanta ah waddanka waxay fuulay oo ise soo gaadhay 3 doorasho
هذا صدح دورشو يلا بطورشو مركز السوق أنا سدبا لوفر طامية واحد كلويس ودين لي دورش ما دحويني يا دورشو وروح السياسة ده دويس فلي هرم ينو صمرت هذا ينو صمرت سدبا لغيره ما دحويني ديمقراطيته يا هنانك دورش ده يا أصحاب تبضن بضن الدهر ريالك هين مركز وطلعت قرصة ده بشي مي لبكون يلا با وحاولت نكتري كرايسيس واحد ديار هاشم والروسيا صديد أو ديار هاي دورشدي كلام ورفضه دورشدي مدحوينه نوي تقليد واحد كلو تري ورفض دي تنابين استوان قليان مدحوين الريالي إستغو قوان صدينو تشت كاد مراتيتا تشاحو وحو مركي بقوان كو قالي إنو شنيا فرطن عشاسيو بدي عر عصب فرن السيسي استوان قليسو حسب قتلنا هي ما أنت يا كل مية وحول نقضي أصحابتي كيف هذه ستفر ستة ومدحون ريال بعي واحد كلوه استوى إنجليزي وركي أسد إدو رشدة مركدي دنا تاعي ريالي استوى شو جت طوب بلاط أو كلية أيو قبطي دورشدي يقول رسي دجانك بشيء ديسمبر لبكون يلا دورشدي مدحون هلا وحول قبطي أفر بلاط كدي صدق حيوت من كابرل تنا صدق حيلات كدي ديسمبر بقبطي سيدا سافر بلود جدهود مدحون الريال اللي بدأ طورشة وضغطة ما أنت سومن اللي محاوية له وحاوية له مدحونه أوضب بدن بوليه حلال بدن نوهية مر وحاوية مدحونه جود أقرنك حلك هاي سقاهية مر نوه قدومي حسبك كل مية ما أنت مدحونه وحال لو بهاي هاي إنه جوجل بلارن فيديو إنه أصحاب تي سوقي يارو قدومي يا لبدا قدومي كلا نخلا قريب كلا سوما لين قوي هكذا كلا نو يارو الحل لقي كارو وطن قصت حدات ورشة صدوق كمان يو مثل لو ويشر تاو وحول بمرك الله عبر يو ما يلبى لك قطع فلك هديت شو مترد تغير عبر يان وتد وقوي نمك يكون بك قطع نو حيد هذا نتا صوب لو بحكي كحتة ما أنت لبدا ورشة او دستوريا او دستور كتشيدية ما ينو عيما او كلا اه دورشادن قورتي ده او بولاها وكلا ده سنة تقدم بيانيسا ايه دورشادين مدحوينها او متحولاتك مدحوينه دستور كا عيماي وانا بيش نوفن بر دورشادن كلا حيرال كتشيدية ايه نو يكو صابرت مركا واح اللوران كرا هدي طنياش ويسلا كرتان دورشاد او رده بان لسوق الدمو بيشة تطبات بيا ده حلق بيشة اللي حاد بركة ورد اللي ديوان قليو تطبات بطورشة دي ورد حلق قلو بيشة كوا بيا طبنا ده دورشة ده مدحوينو كوا استيسان تحينا تي مدحوينا حلق قلو والا بدا دورشة ميدان ايه سنة تخان دافن واحا قلو اللو رنكرا دورشة ده ورد ايه تقورت ده حلق سرعيو واحا قلو اللي هيلي كرا دورشة ده مدحوينا انا انقبلنو ورد ده رنتو ده دولة عصب ايه لطورتو انو قطقنو محكمة نشالة وحي حقوقية كاملة ها وحي دورشة دا كدمان هلو قطرو يا قطر ايا صدح دا حسبي ايا قولو ياشا او او ديقو دي قدني هاي مدحوينة وحنا نرى لها مدحويني ما انت فرصد اه دو قالي باكو ثمرتي وفرصد تاريخ دا قلوقع بسنكرتو انا ادنقطو ابيه اللبادة دموقراتية دي سومالي ويا وحنا سيب كاكو كسيي صدح دورشوي صارن لما هو رأني واحد حلسي هذا ترى ما تحلسو ولا جات تاريخه كله مس واحد ولا برا وانا صيب مدحوني ياس مريكان كا قارب وقت وقنا ما دستت الصنود يقون قفكر صورة محكمة الصرامة قابل قارن نصيب كود وقصية إذا مدد أي شوكان كر صوريال محكمة الصرامة نارا ذي بعيان قارب واحد قصاب بقمة ما أنت هذا جو حق قصاب بقمة دورشدي برلمان كله قبل كروي ام الرياله تبدا تسك تهلي ان اد قبطي تي دغان خيرات قبطي انو واد كو غوليست ريكورد كاد كو هيستا وحن كو ورن لها انو كو نستا حينيا ما انت انا صدخ لا تورشو حبه جوجل لا صدخ دين اوداي حسبيه اي لبد اوداي لبد غلوه اي عندي كلا كمار مويدان سوق يماطا وطن كنا جهه تورشو او تورشوين كو ودن لو قبطو دقاتيا هدي ان سدا لهلي وأن مانتا ويل كاسياني تورشدا أول بحن
si kale loogu ilbixin karaya ma jirto. Waayo waa ogtihiino xubnaha baarlamaanka xisbiyada ay ka soo baxeen xisbiyadu may kala raacayaan dadka kale shacabkeena intaasunbuu ku kala faylaya xal ma heli karaan. Xalku xagga sarunbuu ka iman karaa. Waana arrin sahlan. Maxkamaduna waxay inoo ila bixisay waddadii guud ee la marayay. Waxay inoo asteysay in doorashadii ururada la qabto sanadkan taasoo dee haddii sidaa ay u dhigtay loo raaco noqonaysa 29 November tii madaxweynuhuna horey noogu taalay tii guurtidee meeye ka soo sokaysana waa inoo taallaa ballabada doorasho laysa saarayo iyo ta dib loo dhigaayo iyo in saddexdaba laysa saarayo waa arrin inoo taalla. Cidda ugu weyna maanta hawshaasi u taallaana waa madaxweynaha. Madaxweynaha ayaana dhiraandhirin doona. Waxay la tahay insha allahu inaynu arrintaana ku guulaysan doono. Anagu haddaan ogolo wakiil ahaan nahay waxaanu diyaar u nahay wixii asxaabtu ku soo heshiiyaan inaanu anaguna u fududayno si doorasho loo gaadho. Yoolkeenna koowaadna waa doorashada oo si wanaagsan u habsamaya u dhacda. Maanta gobolkan aynu ku noolahay ee Geeska Afrika marka laga soo bilaabo Suudaan ilaa iyo Eritrea meesha qure doorashaba ka dhacdaa waa inaga iyo Kenya. Arrintaas kor u bay noo qaaday sumcad weyn baynu ku leenahay rekoordkeenna inaynu ilaashanno oo aan laynaga qaadin. Weliba sanadkan doorasho ka dhacaysa Kenya isugu jirta doorashooyin farabadan tii golayaasha deegaanka tii gobollada tii baarlamaanka iyo tii madaxweynaha. Haddii inaguna aynu saddex doorashada Kenya mar la qabanno heer sareynu gaadhayna haddaynu laba qabannana wax badan baa inoo kordhaya. Waxaan odhan lahaa raadkeenni horaan uga soconayay inaan dib uga noqonay hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.